maxkamadda ayaa ku amartay dowladda countiga Mandera in laba bulsho ay siiso lacag dhan 40 milyan oo magdhow ah. Lacagtaas oo la siinayo dowladda sheegay in lagu xadgudbay xuquuqdooda iyo burburinta hantidooda xilli si qasab ah loo barakiciyay. Maxkamadda qaabilsan kiisaska deegaanka iyo dhulka ee fadhigeedu yahay magaalada Garissa ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in sharci darro ay tahay shacab uu maamulka countiga Mandera ka barakiciyay deegaanada Neboi iyo Garbaqoley ayagoo xilligaasi adeegsanayay ciidamo booliis ah. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Enoch Chirono ayaa amar ku bixiyay in mid kasta oo ka mid ah labada bulsho ee ku nool bariga Mandera la siiyo 20 milyan oo shilinka dalka ah oo magdhow ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka mamnuucday mas-uuliyiinta countiga iyo taliyaha booliska Mandera inay soo saaraan awaamir aan sharciga waafaqsaneen oo ay ku burburinayaan guryaha dadka deegaanka. Garsooraha ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiinta ismaamulka aysan la tashanin dadweynaha ka hor intaanan dadka deegaanka laga saarin dhulkaasi oo ku yaalla Neboi iyo Garbaqoley ee bariga Mandera. Sidoo kale maxkamadda waxay xustay in barakicinta lagu sameeyay dadkaasi ay hareer marsan tahay dastuurka maadaama xuquuqdooda lagu tuntay. Waxa uu carabka ku dhuftay garsooraha in dadka deegaanka ay dhibaato ka soo gaadhay ka saarista guryahooda, burburinta guryahooda iyo xariga xubnaha bulshada loo geystay intii ay socotay barakicintaasi. Waxaa dacwadan maxkamadda ka gudbiyay afar shaqsi oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Maxamuud, Xasuuba Cumar, Maxamed Dhubaawe iyo Cabdulaahi Sheekh, waxaana wakiil ay ka ahaayeen shacabkii laga barakiciyay Neboi iyo Garbaqoley bishii Sebtembar ee sanadkii 2020. Waxay maxkamaddu